dad lagu falanqeynayay waayihiisii nololeed, siyaasadiisii iyo hoggaamintiisii Somaliland. Madaxweynihii labaad ee Somaliland, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Khalid Fantastic. Muddo haatan laga joogo 17 sannadood, geeridii alle naxariistii Jannaha ka waraabiye, marxuun Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal ayaa dood lagaga hadlayo doorkii uu ka soo qaatay hoggaaminta iyo himilada yahankiisii siyaasadeed, iyo sidoo kale doorkan marnaba la hilmaami karin ee uu ka soo qaatay xorriyadii 26-kii Juun markii ay Somaliland xorriyadeeda ka qaadatay maxmiyadii Ingiriiska 1916-kii. Ciqaal oo ahaa shakhsi ka tilmaama bulshada inteeda kale, isla markaasina ah mid ku dhiiran hannaanka horumarneed ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, alle naxariistii Jannaha ka waraabiye marxuun Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal, oo door firfircoon ka soo qaatay nabadayntii iyo dhisidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina ahaa shakhsi baaldahabli kaga jira taariikhda Somaliland, ayaa haddaba habeenkii xalay tole dood cilmiyeed lagaga hadlayay marxuunka lagu qabtay caasimadda Hargeysa, waxaana doodani ka qayb qaadanayay Egas Wasiir Cali Maxamuud Waran Cadde, Profeser Cali Khaliif Kaleydhe, Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, Ambassador Aadan Muuse Jibriil, iyo weliba Dr. Xuseen Cabdillaahi Bulxan. Sidoo kalena waxaa doodani ka qayb qaadanayay Kaltuun Xaaji Daahir, oo ahayd xaaskii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland marxuun Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal. Doodani ayaa waxaa ka soo qayb galay dhankooda dadweyne aad u tiro badan, mas-uuliyiin iyo mudan iyo marti sharaf munaasabadani qayb ka ahayd, isla markaasina si weyn u dhuganayay taariikhda iyo sidoo kale dooda halkani ka dhacaysay, iyadoo munaasabaduna ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey, isla markaasina ay u reebanayd mas-uuliyiintii soo qabanqaabiyey kulankani. Barbilowna doodu waxay u dhacday sida tani: Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal, Allah u naxariistay, wuxuu hantiyay markiiba inuu fahmo ujeedada ay leedahay dhaqdhaqaaqa gobonimadoonka Afrika oo aan ku koobnayn Soomaali keliya, laakiin ay tahay aragti guud iyo himilo guud iyo halgan guud oo ka dhexeeya ummadaha Afrika oo dhan. Wuxuu la soo noqday isagoo ku buuxa xoreynta xornimada Afrika iyo xornimada Soomaalida. Waxaan oran lahaa Maxamed Ibraahim Ciqaal, Allah u naxariistay, anigu lama shaqayn, neenaanu xidhiidh personal lahayna ma ahayn, laakiin dee warkiisaan in badan hayaa iyo different stageskii uu soo maray, ninuu mar walbana siyaalad badan u mideeyey dhaqan iyo aragtiyo kala gedgedisan. Arday waddankan uu iskuulkiisa intermediate school ku dhammaystay sida la wadoogyahay sheekh, fikirka lagu mideysan yahay ay kooxo isku raacaan ba aqlabid laysku xukumaa, ee aqlabid abtirsiimo ku xidhan ama isir ku xidhan ma shaqayso. Dowladdii horeysa la dhisayna si siman baa loo qaybsado, waalkaas wuxurdu ma dhamma, sawirkaasi una dhammaadaa fiicnay. Halkaa maalintaa la sadeexayay waxaa ag taagnaa Cali Garaad Jaama, Xaaji Ducaale, Xaaji Ibraahim Nuur iyo Maxamed Ibraahim Ciqaal. Waa laba iyo laba. Ilaa u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal. Institutionska la dhisay waxba may jirine sida loo dhisay markaad riili u raaco afkaar cajiib oo hal abuur ku dhisan ayaa meesha jira. Markaa horta nasiib noomuu lahaa madaxweyne Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal, wuxuu noloshiisa horta runtii ku dhammaystay halgan siyaasadeed oo uu doonayey inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax ugu qabto, oo uu gaadhay isaga iyo asxaabtiisii farakutiriska ahayd inaynu noqonno isticmaarkii Afrika qaybsaday ama gumaystay dowladda shanaad ama lixaad intii la gumaystay ee Afrika xornimada qaadata, inuu noqday dhallinyaradii ku guulaysatay inuu ka dhaliyo maxmiyaddii Ingiriiska inaynu waqti hore oo Afrika ay hurudo inaynu qaadanno xornimadeennii 26-kii Juun
كون هي سجال بقول يلحقك. حس كنا نسكون نمد أو أه في ستة تمنات. كسو ورقتي جيري دي مرحوم كا. أدي أدمان دين سلام يا. وين صور دافت بشي مي وين صور دافناي. يدو إنك ده حكش بشي رمضان يا بركة سناي. أدتك تعبان هنا سو دقادي وين. مركاو حنكو بعناي لحلاتك تشون. أو كم إذا تاريخه مذكر كها أيكو سلطانة مرحوم محمد راين عقال وخالد يوسف حسن فانتاستيك تلفيشك عالمي قسمالي كيبل هرقيسة.